Wasiirka Amniga Kenya ayaa sheegay inuu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed si ay uga wada xaajoodaan xaaladda ka taagan xuduudda dalkiisa uu la wadaago Soomaaliya. Balad xaawo ah magaalada ay xaaladdu ka taagan tahay ayaa dhacday xuduud saddex geesoodka ee ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Wasiirka Amniga Kenya ayaa ku daabacay bartiisa Twitterka qaabka ay iska kaashan karaan Ethiopia sidii xal ugu heli lahaa dhibaatada ka taagan xuduudka. Kulankan ayaa ku soo beegmaya toddobaad kadib markii ciidamada dowladda federaalka iyo xoogaga daacadda u ah Jubaland ay ku dagaalameen balad xaawo. Axaddii ayay ahayd markii wasiirka amniga Kenya magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ka wada hadleen xaaladda xuduudda ka taagan. Dhankeeda, Soomaaliya ayaa dhowaan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga Star TV.